بسم الله الرحمن الرحيم وحا مانتا ان اد اوغو فرحسانهاي ان لا فديو مغالده نيويورك ان هوتيلكو كو كدغن يحي رئيس الوزراءها حكومه الصوماليه مدن حمسي عبد البر مدن حمسي كو فرحسانه مركو اوغو هريس مدن دهر انيغو شاشاده اون كا داوانايي حتى ان مر سي توسا اودا هادلين ان مانتا ان هلكان اسلا فدينو ان سي توسا اودا هادلينو ina ka qayb galay shirki ugu horeeyay oo si gaar ah loogu qabtay waxan ay raahdaan SDGs ka ama sustainable development goals taas oo macnaheedu yahay ujeedooyinka xalka waara ee qaramada midoobay maxaa ka hirgalay sidee looga wada shaqeyn kara Soomaaliya maxay ka qabtay maxay uga baahan tahay caalamka codkii Soomaaliya aan ku matalaynay baan meesha iskeenay khud baan ka jeediyay waxaanan runtii aan isleeyahay wixii anaga noo hargalayna waa sheegnay oo haba yaraade muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo bilaabo 2017 horumar weyn baa jira dhinaca saboolnimada 115 ayaan hoos ayay Soomaalida ayay u dhacday dhinaca waxbarashada gaar ahaan dumarka waxa weeye wax fiican baa runtii laga qabtay gaar ahaan dhinaca qoraalka iyo akhrinta marka la joogo waxa dhinaca hooyooyinka iyo umulraaca dhibaatadaas aad u badnayd iyadana wax fiican ayaa ka qabsoomay laakiin dee fanool farad kama qodna ha yeeshee waa markii ugu horreysay oo aan leenahay kor baan u soo soconaayo waxaan noo qabsoomay marka taas ugu soo horeysay waxa jira kulamo duceed oo aan runtii la yeelanay dawlado iyo ururo kuwa badan waan hadan balansanahay marka ila hadda waxaan noo qabsameen waxna waa wanu dhimeeyeen waxyaabaha qorshaha ku jira marka inta aad joogto halkaan aad leedahay aad kala tagtaan halkaan oo xukuumadda Soomaaliyeed halkaan inay kala tagto waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid ah amniga marka Soomaali aanahay anaga hadda wax walba amniga ka weynow ah marka arinta amniga waxa aan ognahay dagaal ba socda oo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladoodu ay kula jiraan niman cadaw oo argagixisa dagaalkaas in lagu taageero rabnaa waxaan dhisaynaa ciidan oo tiri iyo tayaba u baahan in laga aan runtii aan uga baahanahay marka dunida waxaan ku codsanaynaa in ciidankaas nala dhiso si uu u noqdo ciidankaasi ciidankii la wareegi lahaa ATMIS markay baxaan sanad soo socda amniga dalka waxaan u baahanahay marka ciidankaas tayeentiisi iyo hubeyntiisi iyo xil waxaan rabnaa in laga qaado cunaqabteynta hubka ee muddada dheerna saarayd 1992 la saaray dalkan cunaqabteyntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalkii marka taasna waxa weeye dunida ka codsanaynaa inay marka taas waa dhinaca arrimaha amniga dhinaca dhaqaalaha deen cafiski oo runtii si fiican aan uga soo shaqeynay ayaan processkiisi ku jirnaa waxaan rajaynayaa bisha 12-aad ee sanadkan in deen cafiskaas uu dhamaanayo marka in processkaas nala la xoojiyo oo nala sii wado waan iyadana waa waxyaabahan keensanay markuu dhammaado waxaanu diyaarsanay qorshe aan u bixinay qorshaha daadihinta oo maadaama dee cunaqabateyntu marka ay waxaan jeedaa hubka deen cafisku markuu dhammaado oo deynta laga cafiyo Soomaaliya waxay xaq u yeelan doontaa in ay access ay u yeelan karto hay-adaha financial institutions adduunka iyo inay deyn qaadan karto marka anagu ma rabno inaanu deyn inta qaadano aanu mushahar ku bixinno ma doonayno oo deedna deyntii laga qaaday haddana deyntii ummadda tu kale la sii qaato taas ma doonayno waxaan rabnaa
inta aan budgetka iyagu iska soo yani balance iska imanayo dadaal badan baan wadnaa inaan dhaqaalaha kor u qaadno gaar ahaan dhinaca dakhli marka inta dakhliga iyo expense ka dawladda inta iska soo gaarayaan intaas muddo kooban waxaan u baahanahay in kaalmaynta grant ka wax leeyahay iyo in dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya bangiga adduunku bixiyo especially in loo sii wada rabna marka taas aan iyadana aan xoog saari doona arrimaha siyaasadda constitution kiba wali socda oo aan dabcan wax badan kaga heshiinay hadda baarlamaanku hadda u debate uu ka gali doona waxaan rabnaa sidii aan ku dhameyn lahayn doorashooyinkiiba ku xiga oo hadii ilaahay raado bisha July sanadka soo socda aan rajaynaynaa inay dowlad goboleedada ka bilowdaan ilaa iyo November-na madaxweynayaasha dowlad goboleedada ay iyadana la qabto dowladdi federaalka ahaydna insha Allah ay ku sixi doonto marka iyadana waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed xaq u yeeshaan cidii xukumeed ayagu doortaan ayaan rajaynaynaa dhinaca bulshada horumarka bulshada waxaan rabnaa inaan investment ku sameyno waxbarashada iyo human capital-ka gaar ahaan si gaar ah waxaan focus-ka u saari doonaa vocational training-ka iyo in ay farsamadii gacanta la soo celiyo oo dadka gacan iyo maskaxba runtii arintii farsamada in si xoog leh nalaga caawiyaan rabnaa marka inaan sii wadno arinta daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo nutrition-ka iyo caafimaadka inaan kor soo qaadno ayaan doonaynaa stabilization wax la yiraahdaa jira oo dabcan dhinaca security-ga markaan dee qabano dhulkii 15 sano 20 sano dhul aan iyo ka badan badi dowladda maxamed siyaad barre ugu dambeysay wax seefsa dadku waxay idin naga soo yeelan inaan waxbarashadii siino waxay naga soo yeelan biyihii siino inaan korontadii siino inaan caafimaadkii siino waxay naga soo yeelan inaan amnigii iyo stationkii booliiskii iyo justicekii inaan wax ka qabano iyo rule of law-gi intaasoo dhan waxay ku xiran tahay in horta amnigii gacanta lagu dhigo amniga horeey marka intaasoo dhan baan marka aan anagu la nimid adduunka inay nalaga caawiyo maadaama annaga ay naga go'an tahay dunidana waa u baahanahay inaan u helno politically, economically, financially inna loo caawiyana waa u baahanahay marka waxyaabahan annaga la nimid waxyaabaha saara way dowladda muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku jirtay dagaal ka dhan ah al-shabaab oo ilaa hadda socda oo madaxweynaha uu hormuud ka yahay dalalka marka aad isleedihiin ama aad rabtaan in ay gacan idin ka siiyaan soo celinta amniga yaa ka mid ah runtii dalal badan ayaa hadda naga caawiya haba caawimadaasi meeshii aan anaga rabnay inay gaarsiinin Mareykanka kowga waxaa ku jira midowga Yurub EU-da waxaa ku jira Turkiga waxaa ku jira number oo wadamada carabta ka mid ah ku jira kuwa ay ciidamada ka joogaan hadda Soomaaliya iyo midowga Afrika gaar ahaan ciidamada wadamada ciidamadu ka joogaan ayaa ka mid ah intuba siyaabo kala duwan ayay naga caawiyaan laakiin waxaan isleeyahay intaas naguma fila waayahay 23-ka bisha ayaa lagu wadaa khudbadaada rasmiga ah ugu talagashay kulanka golaha guud inaad halkan ka jeediso marka waxyaabaha aad kaga hadli doonto dunida isugu timid kulanka aad u sheegi doonto waxa ugu waaweyn qaybta guud inaga ina khuseysa dunidaan ka mid nahay mar hadaan dunida ka mid nahayna waa inaan contribute gareyno qiyamka iyo values-ka universal-ka ee adduunku isla waafaqsan yahay ee wanaagsan waan xoojinaynaa maxaa ka mid ah in dulmiga la diido in aafooyinka iyo xalkooda hal meel looga soo wada jeeso in discrimination-ka iyo maxaan ku dhahaa faquuqa bulshooyinka oo ay ka mid yihiin dadka aqaliyaadka ee muslimiinta ahay ee adduunyada ku nool in laga daayo inay dadka iyaga oo kala diin duwan inay isfahmaan oo ay wada noolaadaan waan kaga hadli doonaa in darisku is ixtiraamo kaga hadli doonaa haddii ilaahay iraado in dadad yowga la gumaysto ee dhibaatadu haysato in laga daayo waa ka hadli doonaa haddii ilaahay iraado dabcan Falastiin baa ka mid ah oo la haysta oo ay tahay in laga waa sidii adduunyadu mar hore soo jeedisay waxa weeye in two state solutions laba dowladood inay waan ugu yeeri doonaa haddii ilaahay iraado marka guud ahaan in caruurta iyo hooyooyinka iyo brimigeydada in la ilaaliyo in military coast Africa especially maxaan ku dhacay afgambiyada ka dhacaya
إن لجوجيو دستور هذا إن يقيم كديمقراطية إن لو نقم له جنسه وأنك هل دونا هدي لا يرادو إن تاس مركب وحنو در حنا كصومالي هدانا هاي وحنك هل دونا لباتوين كأنن أنا وقيب وين كقادن لكن هدانا إن إمباكتو لبات بدن إنه هاي سيدا كلام يجنجع أما إسبدل كعمل ذاكر إسبدل كعمل ماذا أنا كربون كاس إيمنيشن كاس أنا كصومالي هدانا هاي ودكت هاي أنا وحبك كل هاي ونروح لبأ أنا كجيسن هدانا dadka ugu saameynta badan yahay baan anaga anahay marka dunida in aan dhahno war saameyntaas anaga inoo yareeyay waxa idinku sameeyseen sabab u tihiin hana laga caawiyo sidii aan adaptation iyo resilience u sameyn lahayn oo de aan maragtay aan ula noolaan lahayn at least waan ka hadli doonaa waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya inay soo kacday oo wax fara badan ay soo qabsatay oo hadda loo baahan yahay inay maxaan ku dhahaa la garab istaago markan in loo baahan yahay Soomaaliyeen investment lagu sameeyo oo maadaama ay barwaaqo tahay Soomaaliya in Niger oo maxaan ku dhahaa in resource ka buuxo oo meeshii ku taalay san meel caadi ahayn meel aad adduunka muhiim ugu ay tahay oo xoolahi iyo beerihi iyo kaluumaysigi iyo energy-gi wax waliba uu diyaar ku tahay waxaan ugu yeeri doonaa adduunyada inay Soomaaliya imaadaan oo investment ku sameeyaan ayaan ugu yeeri doonaa laakiin waxa soo dhan waxa ka horeeyay in amniga isbuuxdu soo noqdo of course kaas waa ku jirnaa waxaanan aaminsanahayna wax badan ka qabanay already yani hadeertaan hadda shalay hadii la dul taagnaa Muqdisho maanta aws weynaan ka hadlaynaa iyo meel aad u fufug jidkii adigu baad ogtahay oo xamar iyo ilaa iyo hub inay isku furan tahay waqooyi oo hadda baabuurkii laga qaatay xamar meel walba lagu tagi karo marka waa soo noqotay ba aniga waxaan aaminsanahay inay soo noqotay qofkii ku noolaa xamar ama muqdisho ama soomaaliya ku noolaan jiray sidoo kale iyo adiga dabcan xilliya aad adag ku dhaadaa ku soo noola aad baan u fahmi karnaa in hadda annaguna hadda waan xajognaa waan ognahay marka isbeddelka intuu leeyahay aad baan u fahmi marka nabadii waa timid hadda waa soomaaliya waxaan aaminsanahay in la maalgashan karo aad baan maasantahay waxaan rabaa waxaad ka warantaa xiriirka xukuumad ahaan ama dawladda federaalka Soomaaliya kala dhaxeeya maamul goboleedyada gaar ahaan Puntland xiriir intee la'eg baad leedahay maamulka Puntland Puntland actually shacabka deer reer Puntland waa shacab aad u qiimo badan runtii oo nabadda iyo horumarka wax badan Soomaaliya ka soo qaatay waa hooyadii federaalka Soomaaliya la dhahaa dastuurkan la sameeyay dadka dalka Soomaaliyeed leeyahay runtii waa ayaga waxay ka ahaayeen hormuud waligood ka ahaayeen ilaa haddana way ka yihiin marka annaga iyo reer Puntland xiriir fiican leenahay oo dadku waa dadka shacabku waa shacabkayaga annagu dawladoodii baan nahay taas shaki kama jiro laakiin maamulka hadda jooga walaalkay dani uu ka yahay madaxweynaha waayahan dambe concern ayay si u qabeen haddana different levels ayaan engagement ayaan ula sameynaynaa waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabaha ay arkaan iska dhamaadaan xiriirkayagu marka wax xun ma aha runtii aad iyo aad baan soo fiicanahay wax dhibana kama jiraan waxyaabaha ka biyo diidan yihiin Puntland oo kale haddii waxyaabaha concern ka qabeen maxaa ka mid ah waxa ugu weyn waxa weeye laba shirarkii ugu dambeeyay NCC-da inuusan madaxweyne Sayid Cabdullaahi uusan imaan annaga the concern asaga sheegay inuu qabo laakiin inta noo yimid kan iyo kanan qabaa nama uusan dhihin waan soo weynaa inuu noo soo sheego intuu noo imaado inuu yiraahdo waxaan diidanay waan ka goos qabsanaya asagan ka sugeynaa inuu insha Allah noola imaado laakiin annagu hadda waxaan dhaho waxaasay diidan yihiin oo rasmi ah oo aan ku sheego ma garanayo waa gartay marka maadaama raalliyo ka xukuumad ahaan waxa tii xukuumadii federaalka Puntland waxa ka mid tahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya marka yaa looga fadhiyaa labada dhinac in ay wada hadal bilowdo oo wixii haddii ay jiraan kala duwanaanshi ama waxyaabo laga biyo diidsan yahay in ay wada hadalka bilowdo annagu mar walba waxaan diyaar u nahay u furannahay oo aan runtii qalbigeygu u furan yahay oo in wax kastoon annagu gacanta ku haynaa ay u furan yihiin dowladda Puntland
diyaar baan u nahay runtii inaan tagno inaan wixii bal qabo inaan xalino diyaar baan u nahay horu madaxweynaha dabcan u tagay waa la socotaa waqtigii hore si muddo waliba dheer u joogay dhowr habeen dhowr maalmood ay ku qaadatay u joogay madaxweynahana dhowr marti u ahaana dhowr jeer ay iswada arkeen ay labadooduba ay sheekaysteen wax haba yaraatee waxaana iga maqan ama waxaanaan rabaa u yidhaahdana may jirin madaxweynaha Puntland haddana marar kale madaxweynuhu tagayna waa jiraa dabcan garaacad furitaankeedii dekeda la furay isaga madaxweynaha soo furay aniguna waxaan diyaar u ahay inaan berri tago ayaan diyaar u ahay marka annagaa bilaabayna dabcan waanan intaas ama fariimahayagu si kale ah u gaadhaan ama siyaabo kale waasaan sheegay si unbaan isu engage garaynaa diyaar baan u nahay laakiin waxaan rajaynaynaa ilaa idinkiis in walaalahayo gaar ahaan madaxweynaha inaan isfahamno inkasta oo ay Puntland ayada lafteeda ay xilli doorasho laga yaabay inay soo dhowdahay haddana ay ku jirtay xilliyadii aan soo dhaafnay ay xilli doorasho ay ku jireen oo arrimaha local government-ka ama ay dhisaayeen majaalistii maxalliga ahayd ay dhisaayeen welina aan filaya inay wax u dhiman yihiin waxaan filayaa markay dhammaato doorashadan gaar ahaan ay ka dhisayaan localka iyo degmooyinka councilladooda waxay la tahay xilligaas inaan wixii ka dambeeya inaan isugu imaan karno arrimahan kale haddii ay walaalkay Siciid wax uu sheegay ama sheeg Puntland ka maqan ama asaga shaksiyan ka maqan hadday jirto diyaar baan unahay inaan xalin way waa ka gudbaynaa waxaad ka warantaa waxaa berihan aada loo hadalhayaa arrinta ku saabsan national id-ga ama aqoonsiga kaarka aqoonsiga soomaalinimada ama soomaaliga kaarkaasi id-ga ah yaa xaq u leh inay qaadato soomaalida xaq u leh dadka soomaalida sida ay amerikaanku ay xaq ugu leeyihiin inay qaataan sida ay kenyaanku ugu leeyihiin sida ethiopiaanku ugu leeyihiin sida ay kuwa china jooga ugu leeyihiin cid walba ugu leeyihiin adduunyada la mid nahay marka haddii amerikaanku ay xaq u leeyihiin soomaalidana xaq u yeelanaya marka soomaalida xaq u leh laakiin waxa la isweydiinayaa tusaaloo kale soomaalida meelo badan ay degan tahay dowlado kale ay ku kala jiraan tusaaloo kale waxaa jira soomaali kenya ka tirsan soomaali ethiopiana marka xaq ma u leeyihiin soomaalida joogta kenya soomaalida joogta ethiopia iyo soomaalida jibuuti xaq ma u leeyihiin inay qaataan kaarka id-ga soomaalida waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya marka sida caadiga ahayd dadka soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo adduunyada waxaa waaye ma dhiiga mise waa dhalasho baba ayaa la eega marka wadamo badan oo siyaabahaas isticmaalana way jiraan inaguna wadamadaasaan la mid nahay waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhahaa bayblaadka waan citizenka ku ah maxaan ku dhahaa mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan qofka inuu ku dhashay meeshaan deegaankan u yahay u degan yahay ayay noqon marka waxay la tahay waxaas in laysku sii dhibo maaha dadka soomaalida waa soomaali waa dad walaal ah waa dad wax waliba ka dhexeeyo waxaana u nidaamin doonaa xeerarkooda iyo shuruucdooda ayaa waxyaabahaas u nidaamin doonaa laakiin waxaan hubaa un dadka soomaalidu inay yihiin dad aan kala maarmin dad maxaan ku dhahaa aan wax lagu kala saaro aan lahayn dad xiriirkooda uu aad iyo aada u adag yahay marka saa darteed citizenship waxaa noqon doonaa qofki soomaali ah soomaaliga qofku soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayana inuu soo buuxiyo qof kasta soomaali maaha marka shuruudahaas ma la dejiyo weli maswaa kuba soo socda sharciga citizenshipka ku imaan doontaa way waa ka gudbaynaa waxaad dhinaca kale ka warantaa soomaaliya markaad fiiriso muddo dheeray soo jirtay waxay hadda raadinaysaa inay maaragtay wadankii oo dhan ay ammaankiisa la wareegto
marka qofka Soomaaliga marka uu qaato in kaarkaas national ID la yiraahdo ama citizenship marka uu qaato muxuu ka faa'iideeyaa bad leedahay qofka Soomaaliga faa'iidooyinka gaarka ah ee la iimaan doonaan hadda maqan sumad buu yaranay horta qof la yaqaan oo Soomaali uu noqonayo yani anaga hadda dadkeenu waa sumad laawe inta badan qofkii sumad male wax afka iyo midabka ayaa sumad u ah iyo qabiilka uu reer Hebel baanahay marka aniga waxaan aaminsanahay ID kaarkan horta wuxuu siinayaa qofka identity ka weyntii qabiilka because hadda waxaan sheegayna waxa ugu weyn waa inaan reer Hebel tahay wulilaa waa reer Hebel kan marka wuxuu keenayaa in Ashacuud la yiraahdo Soomaali ay tahay ay meeshaas ku dhalatay xaqeedin oo keenay oo dood ka tagnay marka waxay idin kala duwaysaa adiga iyo qofka kale maxaan ku dhahaa in meesha rabo adduunka ka joogo ee aan Soomaaliga ahayn ayay idinku kala duwaysaa marka tilmaan baad yeelanaysaa identity baad leedahay waad caddahay qof Soomaali taas waa qodob qodobka labaad waxay u fududeyn doontaa dadka safesk faraha badan ee dawladdu ay bixisay u fududeyn doontaa hadii ilaahay raado waliba ay u tayeyn doontaa waxaa dhici doonta waqti dhow sida adduunka kaleba ka jirta qofku inuusan saf u gelin inuu baasaboor soo qaato inuusan saf u gelin inuu lacag bixiyo oo waxbarasho lacag ku bixiyo inuu saf u gelin isbitaal lacag ku bixiyo inuu saf u gelin safeska asagoo jooga ID-giisa nambarkiisa in si sahlan wax loogu habeeyo oo uu asaga gurigiisa inta ku codsado wax walba uu ka apply gareeyo gurigiisa ay ugu soo dhamaadaan ayaa u fududaan doonta hadii ilaahay raado waxaa u fududayn doonta hadda qofka baasaboorka markii Soomaaliga markuu qaadanayo CID-ga warqad kasoo goostaa kadibna Muqdisho magaaladu tagaa dadigta meesha dadigistu tagaa ID baa la siiyaa markuu ka dhaco baasaboorki ama uu ka dhumo ama uu si kale noqdo haddana sidii buu soo maraa inta lacag looga qaadaa taana lacag baa looga qaadaa hadda sidii ma noqonayo halkaan oo weligiisa oo aan ka dhammaanayn ayuu haysanayaa marka wixii oo dhan shortcut baa lagu soo sameynayaa lacagtina uu u baaqanaysaa marka qof aad ma wasantaa aad ma ugu faraxsanahay mar kale. Thank you very much.